ciidamada Mareykanka ee ku sugan saldhig ku yaala Kuuriyada Koonfureed ayaa maqlay ziidiga degdeg ah ee dagaalka taasi oo sababtay cabsi ka in Kuuriyada Waqooyi ay weerar soo qaaday. Wuxuu qorshuhu ahaa in askarta la maqashiyo dhawaaq kale, balse ziidiga ayaa si lama filaan ah u dhawaaqay. Afhayeenno hadlay militariga ayaa arrintani ku tilmaamay qalad aadan ka dhacay oo ka dhacay saldhigga Kambo Kezi, kaasi oo si aada ugu dhow xuduudka labada Kuuriya. Kuuriyada Waqooyi ayaa horey ugu hanjabtay in hadiyadda ciidda Masiixiyada ay u diri doonto ciidamada Mareykanka si ay u qabsato, inay ka tanaasulaan arrinta hakadka gelisay wadahadalladii labada dhinac. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu diiday inuu xayiraada ka qaado Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale, jimcihii idaacadda dowladda Jabaan ayaa si qalad ah u baahisay in Kuuriyada Waqooyi ay soo riday gantaal ku dhacay xeebaha dalkaasi Jabaan. NHK ayaa bogeeda internetka ku muujisay warkaasi, balse labaatan daqiiqo un kadib ayaa la saxay warkaasi raaligelinna waa laga bixiyey. Waxaa bogaasi lagu qoray in warkaasi waa ahaa mid tababara. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.